golahan imaamiyada Soomaaliyeed oo qoyga America oo maalmahan booqasho ku jooga magaalada Muqdisho ayaa waxay booqdeen xabsiga dhexe ee Xamar iyo xabsiga guud ee Muqdisho waxaana taliska ciidanka asluubta iyo xabsiyada ku soo dhaweeyay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sare guud Bashiir Maxamed Jaamac iyo saraakiil ciidan ujeedada booqashadan imaamiyada ayaa ahayd in ay u kurgalaan xaaladda xabsiga dhexe iyo kan guud ee Muqdisho taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sare guud Bashiir Maxamed Jaamac ayaa u mahadceliyay imaamiyada booqashadan ay ku yimaadeen iyo ahamiyadda ay u leedahay maxabiista culimada waxay soo arkeen xabsiga dhexe ee Xamar waxay soo arkeen dhammaan qaybaha xabsiga ka kooban yahay iyo xarumaha wax soo saarka iyo waxbarista ee maxabiista waxay soo arkeen dhismaha guud iyo qaabka guud ee xabsiga kadibna waxaan u soo gudubnay xabsiga guud ee Muqdisho oo xabsiga casriga ah ee cusub ee ku yaala kilometer 7 Afgoy Road kaasoo ku dhex yaala xarunta guud ee taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed marka aad iyo aad bay noogu tahay wax wanaagsan iyo dhiirigelin inay culimadeeduna soo booqdaan kadibna wixii taskiyaadkooda iyo wax alaale wixii talooyin kale ay nasiinayaan aanu qaadano si aan ummadeena muslimiinta muxuu ahaa xabsiyada ku jirta dhallinyaradaas wiilal iyo gabdho waxay rabaan ahaadeen aanu uga shaqeyno sidii aanu muxuu ahaa u gelin lahayn waxbaris iyo muxuu ahaa hayn insaaniyad iyo xushmad leh Dr. Sheikh Cabdiraxmaan Sheikh Cumar madaxa golaha imaamiyada waqooyiga America ayaa sheegay in ay ku arkeen xabsiyada horumar kala duwan oo ciidanka asluubta ay wadaan taas oo ah mid uu ifinaysa horumarada uu dalku ku talaabsanayo runtii waxaan soo aragnay maxabiis meel karaamaysan ku jirto maxabiis bini aadan ah maxabiis wax la baraayo oo isagoon waxba aqoonin intuu soo galo yacni faryaamada la baraayo maaragtay alxan la baraayo muraayadaha si loo sameeyo waxaan soo aragnay baabuurta xataa xabadda ay karin iyagoo maxabiista iskuur sameynayo isku rakibaayo runtii iyo cabsiga ka sii fiican oo cusub oo midka aan Mareykanka ku aragnay ka sii fiican xataa oo loogu talagalay maxabiista ayaan soo aragnay runtii maamulka waa soo aragnay iyo saraakiisha iyo xafiisyada qalabyada xafiisyada ayaa loo qurux badan waxaa sameeyey maxabiista arrinkaas waxay rajo weyn gelinaysaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan أحمد عمر وربعين تغرق الصوماليات مقالة مقدشو